Qolleybka ku jiro hadlaya aadiye marka adigu eeg sida adigu haddii aad shaashada soo fadhiisato aad dadka halkaa tafaasiisha uga bixiso wixii aad tidhaahdo waanu qaadan lahay laakiin adigi markaad shaashada aanu ku jirin xukuumadda joogtana sidaas aanta shaashada ugu jirin dee waaye shaashada in lagu jiray in laga maqanyahay adaa ogaan doona 13 November waxaan ku weydiiyey seed u aragtaa maalintii lagu waashay hablaha timaha laga xiiray ee buurta lala koray ee burca lala tegey 13 jarwadkii baa lasoo saaray seed u aragtaa adigu anigu wax waashayba ma aragba ha isdhegeysanin dee sida isdhegeysanay ma adiga laftaada imika dawaqsanay 13 dana la waalan kamaya waararta maya waxaan kuu sheegayaa adii baa la geynaya magoodaa la geynaya meeshan sobeen la loo kaxaynaya waalki ila sobeen la wataare burcaa fadhida ee laascarood fadhida ee dadkii kulolaynayaanay dadkii faraxsanay meel walba la fadhiyay kaar iyo mideeye iyo barwaaqe iyo lala wada maxay magacyade waxa la kaxaynaya la wada ma burti baa lagu celinaya sobeen la hagee wax loo wada war maya wararta buurta sonalan anaa marka horeba anaaba meel dheer ka doonay adigu waxaad ahayd marka horeba aroba toonay imkana anaa raadinayo jiro wadayaal lahaa war wax la leeyahay anigu wax la wada leeyahay baan doonayaa wax la wada leeyahay anigu kuma lihi wax shaqsi leeyahay maxaa doonaysaan idinku ruux ha doonaysaan oo madow shay waxa la doonaya waxa adiga ku wada ee adiga imika soo kaama hadlinaysa qabyaalad aad muuse ku difaacaysa ma kaa hadlinaysa hadda oo reernimo ah waa reernimo iyo ehelnimo iyo qaran baan ka hadlayaa 13 aad ku waarateen baan ka hadlaya inuu radi la furay waa ay furay inay shaqeyna ummadda dee og laakiin xogta idaacaddu maalintii hablaha timaha laga xiiray maalintii xabaaraha laysku yiriiday maalintii buurta laga soo dhacay ee burca la gelgelinayay ee ciiddii casayd inay ku soo afgooday 13 maalintii liiska asxaabta cusub nimanka u tartami doonee uu radi soo gudbay liiskooda soo baxay unbaa kuu sheegay seed u aragtaadu anuu reer iyo dowladna ma fadhiyo meesha idaacad baad ka hadlaysa waxaan ku wari imika eeg waxaad iga tegay qaran ayaan u hadlaya ana waxaan ku wari kawmad iyo daniba waa kugula hadlaya markaad leedahay qarankaan u hadlaya qarankeenu maynu shuruucda jebiyaaba aad u hadlaysaa eeg ma reernin aad ugu hadlay marka waxaa la jebiyey bal loo sheeg waxaa la jebiyey ee la aasay ee dhintay ee idinku weydiinay ummadda kale waayey aanay waayinaynu garanayno ee ururada raggu ku furteen ee ay dhaqaaluhu kaga baxay gobol walba taagan yihiin ay doonayaan inay cirre iyo faysal bedelaan bar waxaan la jebiyey idinka keliya unbaa jabanahay jabana anu arki mayne bar waxaan la jebiyey idinku ogtihiin bal ummadda u sheega ku dhegaysta maxaa la jebiyey ummadda wada jabay maxaahadalka lama wadaage aana la wadaagaaye anagu waan kaa sugayaa naga sug waxaa ku wari waxaa la jebiyey waxaa tii guurtibaa ku dhisay guurtidu meydkeedii baa dhacay beri hore waa madaxweynahaygii madaxweynuhu wuxuu ku shaqo leeyahay anigana way madaxweyne adigana waa ku madaxweyne ubadda inuu dhexeeyo inuu wixii dalku ku hagmiyo haruugu marayo ku hagaajismiyo isaguna maro inuu wixii laysla wada ogolyee laysla wada laga wada duulayo laga wada duulo ilaahowba uu toosana hayso anaadaad diidanin wixii jabay ee la jibiyey noo sheeg maxaa la jibiyey waxaad igu waxaad lahayd imika oo aad barnaamijkaagu aha eeg sharciga waa loo loogu dhuftay waxaana guurti sharciyadu ku fadhiyaa waxaan kuu sheegayaa inaanay sharciyad ahayne ee adiga taka hadlinaysaana qabyaalo tahay anataan war qabyaalada iska daayo waxbaa jaban baa tiri waxaydan jirayna garan mayno abuurihii baa ku jajabteen sharci baa jabay baa tiraade waxbaa la jibiyey bal waxaa la jibiyey ummadda u sheeg maxaa jaban waxaa jaban ummaddan u sheeg maxaa jaban de nin adigitaagiiba adigaagii inaad arinin war aniga ha igu mashquulina maxaa jaban waxaan jabanen kii soo galaabo xun baa jaban bal dadka wada naafaday maxay ahay waxbaa la jebiyey sharci baa la jebiyey baa bal waxaa la jebiyey ummaddan u sheegaa ku dhegaystay bartoria limana cadaali shaashad war cadaalo iyo kumaa weydiin iyo cuquba qaba iyo mid xiiran iyo mid waalan iyo basaas midnaba kumaa weydiin bal waxaan jaban ee ummaddu aanay arkayn iyo dhibaatada idin haysataa yaa ku diidantii ummadda u sheeg waxtala xeerkaasaan la jebiyey qodobkaasaan la jebiyey sidaasaan jirin arrimahaasaanu diidannahay bal macneeya oo cilmiyeeya ha ku dhegaystay adaa dhibtan oo dhibaato adaa dhibaato kuhaysataayo waad sakarinaysa haddaad dhibaato kuhaysan isnaad waanu su-aal baa ku weydiiyey bur waa kaasi fahmantay haddaba dadkiisa jaqaa
Kusodu. Selamat. Hai. Musa malah tahu.